waa sheekada cabdi maxamed ibraahim oo xalay isaga iyo qoyskiisa oo ka koobnaa shan qof ay nabad ku seexdeen balse waa berigii saaka ay la kulmeen marxalad ka duwan tii ay ku haydeen xalay. Foostooyin shidaal ah oo yaallay gurigiisa oo ku yaalla tuulada goobweyn ee waqooyiga magaalada Kismaayo ayaa sabab u noqday in afadiisii oo xaamilo ah iyo laba ilmood oo kale ay caawo god ku jiraan calashaan ay geeriyoodeen kadib markii uu dabqabsaday. Cabdi maxamed ibraahim oo ah dhibbanaha aanu ka warramayno ma uusan awoodin in uu wax badan oo la xidhiidha xaaladda uu ku sugan yahay uu tafaasiil ka bixiyo, ha yeeshee waxa uu si kooban noogu sheegay sida uu xaalkiisu yahay. bismillaahi raxmaan raxiim. xaaladdu waxay u dhacday saake shidaal iyadoo meesha lagu shubay burjikadii dabkeeda qabsaday, marka gabadha yaraan meesha jiiftay, tii kalena abartii oo kusoo carartay waxay tiri gabadheedan soo qabsana, tan yarra fuusteeda baa agtaagneed. marka dabkii markuu kaa wax kusoo laabtaa la waayay, dabkii aada u kaa guryonaa isla burbura, gabadha hadda meedkeeda meesha laga soo saaray. marka ma wax shidaaloo guriga yaalay baa jira oo dabku ka dhashay, dabku soo dhashay? shidaalaa yaalay, shidaalaa la shubayo, markaas benziinaa la shubayo. shidaalka laga ganacsan jiray? waan gartay. marka laga soo tago dadka geeriyooday allah unaxariisa dhammaantood oo saan xogta ku hayna afar qofa, hantida dabkaasi aad kugu seegtay qiyaas ahaan intay gaadhaysaa? wallaahi hanta aan la qiyaasi karnaa meesha ku baxday, waa ujeedaan guriga noocu ahaa iyo hadda noocu yahay. haddee alxamdulilah ilaah ku mahadsan. maxamed ibraahim oo ah aabbaha wiilkiisa ay musiibadani qabsatay ayaanu sidoo kale la hadalnay. ninkaanu shidaal shubanaya waxay u haysay dibla oo wax jiifay, waxaa ka jiray gabadhaas iyo wiil xaggaas jiifay oo iskaas maasama baxay oo ase waxba ma noqon. mar dambool isku waashuu soo kacay, qiiqunba uu soo galay, bustuu madax soo saartay, bustuu kun baxay. wax la badbaadan karay wax maaragtay la awoodo ma ahayn. bustuuyin waa hawada ku qaray hawada guriga hal ilbaabu lahay wixii baa dadkii uurdee waxaa kaga warmaysaa banaanka aad fooda soo gelin karin. marka qadartaasi ilaahay baa iska lahay, ilaahay baan ku naqaana alxamdulilah. dad badan baa meesha ku noolay, xali kuwa akbariistay saddexdaas waxaadii dadku uyartay waxaan umaleya lixdan dadku waa dhannaay, ciyaalka iyo hooyadood iyo awowga iyo wiilishi iyo wax dhanba. daawadayaal, reerkii gurigan iga dambeeya ee burbursan deganaa oo ahaa dad shan qof ah, caawa hal qof keliya ayaa ka nool oo caruurtii iyo hooyadood dhammaantood waa ay geeriyoodeen kadib markii halkan uu ka kacay dab xooggan saaka waaberigii. Bashiir Maxamed Daahir, Jubbaland TV, Goobweyn.